degmada Grisbaley ee gobolka Banaadir waxaa xalay ka dhacay fal ka dhana amaanka oo lagu la kacay dad shacab ah oo ku nool halkaasi. Burcad Hubaysan ayaa la sheegay in ay weereen dukaan ku yaala xaafada iga dabagay ee degmada Grisbaley xilli ay ku sugnayeen wiil iyo aabihiisa. Rasaas ay ooda kaga qaadeen ka hor inta aysan dhicin dukaanka, waxaana dhaawac uu soo gaaray wiilkii iyo aabihii ku sugnaa dukaanka, kuwaasi oo dhaawacooda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Burcadda ayaa la tilmaamay in ay dhaceen dukaanka oo agabihii ay qaateen, kuwaasi oo goobta ugu dambeyn ka baxsaday. Dhinaca kale, waaxda liqliqato ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay fal la xiriira dhinaca amniga kadib markii rag Hubaysan ay u dhaceen guri ku yaala aagga Cali Gole sida la sheegay, halkaasi oo iyana ay ku dhaawaceen laba ruux iyaga oo halka ka geystay dhac. Mid ka mid ah dadka deegaanka Kaxda ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay falalka amni dare ay ku soo badanayaan xaafadaha degmada, kuwaasi oo xilliyada qaar dhaca waa burcadda xilliyada qaar dhac ka geysta gudaha degmada. Falalkan la xiriira dhinaca amniga ee ka dhacaya degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada ammaanka dowladda la sheegay in ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah dadka geysta falalka lidiga ku ah ammaanka caasimadda. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.